kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanka mid ka mid ah beelaha degan maamul goboleedka Galmudug oo looga cabanayay gacan bidixin ay sheegeen inuu ku hayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaare ee Qorqor ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirkan ayaa lagu ayiday kulamo looga soo horjeedo maamulka Galmudug oo horay uga dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo meelo ka mid ah qaaradaha Yurub iyo Ameerika oo ay degan jaaliyada reer Galmudug. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo madaxdii kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay waxa ay ka tabanayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare ee Qorqor. Madaxweyne Kaare, waxaan leenahay ma malaynayn maanta jufooyinkii shalay dhistay in qaar gadaal uga baxo iyadoo Galmudug wax tiro badan ay soo dhisnayd oo sannado ah. Waxaan ku talinaynaa maamulka cabashada uu la yimid beeshu keentay oo maamulka ay ka cabanayso madaxweynaha iyo dawladdu waa inay xalliyaan. Jufo laga dhan yahay ma jirto, qolo gaar loo nacayaa ma jirto. Ku talin mayno maanta iyadoo intaad Galmudug soo dhisnayd in cabashadan oo kale timaado, in jufo gadaal uga baxdo maamulka, ma ku talinayno. Way ku laalayso wada shaqaynta maamulka. Waxaanu taageeraynaa dhammaan go'aamada ay qaateen. Waxaan oga olnahay in mar iyo labo iyo saddex ay cuqaasha iyo waxgaradka beesha isku dayeen deegaanka ballaaran ay beeshu degto oo baaxaddiisu dhan tahay ilaa 300 kilomitir in laba jeer ugu yaraan ay geeyeen madaxweyne Qorqor. U soo bandhigeen baahida ka jirta meeshu inay maamul baahan tahay, degmo u baahan tahay dhammaan horumarada deegaanadu ay wadaagaan. Waxaasoo dhan waxaa ma noqon, waxaanu leenahay oo cadar ku leenahay wixii ka horreeyay hadda, wixii ba samay waxa mas-uuliyaddeeda lahaa maamulka. Maamulka fadhiya dhusamareeb markii ay arkeen qaybtii ay ku lahaayeen maamulkaas ay ka waayeen, waqti badanna ay dul qaateen, erga ay u direen dhusamareeb oo ay u tageen madaxda meesha joogta, in badanna ay ku laalaabteen, dulqaad badan oo ay sameeyeen ka bacdi waxay go'aansadeen in ay maamulkaas ilaa uu ogolaado waxqabadkii qaybtii ay beeshaani lahayd in aysan la shaqayn, wax kala dhexeeyana aysan jirin. Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka laga soo saaray warmurtiyeed uu warbaahinta u akhriyay mudane Cabdisalaan Maxamed Axmed. Taageerada talaabada beesha ay qaadatay maamulka Galmudug kadib cabasho garowshiya lahaynta, qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaan cadeynaynaa xogogaalna u nahay dhammaan tacadiyada deegaanka duudsiinta xuquuqda beesha iyo ballanka baxyada maamulka oo sababay in beeshu ay qaadato go'aamadan. Lambar saddex, waxaan xusid mudan in xaqsoor la'aanta ka jirta labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, dhammaan xilalkii muhiimka ahaa ee maamulka iyo caasimadiiba ay hal gobol ka soo wada jeedaan. Lambar afar, waxaan u soo jeedinaynaa beesha reer Nimcaale in ay isku tashtaan, waxna la qabsadaan beelaha Mudug dega ee isku deegaanka yihiin Soomaali waxay tiraahdaa oodi ab ka dhow. Marka tolka iyo arrimaha meesha ka jira iyo sida warka loo sheegay sidii shirkada loo qabtayba muhiimadda xiwaarku intaasi ahayd. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.